qabiil iyo qabiilooyinkii dhammaa ee somaalilan baa is dilaya wax af mas-uul uu ku hadlo oo xil haya oo madaxweynihii labaad ee qaranka ah waxaanu arkaa inay meelka dhac tahay dhammaan dadka jamhuuriyadda somaalilan ku noola waxaan leeya war-dagaal buu ninkaasi iclaamiye

wadankeena maanta iskaga warrami mayno xaalad adag ayuu ku jiraa oo xasaasiya qof kasta oo mas-uulo madaxdhaqameeda ama qof kasta oo siyaasiya iyo qof kasta oo ganacsada iyo qof kasta oo waxgarada xilbaa aaan xilkaasoo odanaya inuunabagyadaahaeemwaaaqofkastaoomaa maantawadankeena marka la eego inuu nabadgelyada qof kasta maqaamudoonaalyo magau doonaa laaad inuu isku xilqaamo sidii nabadgelyo wadankan looga raadin laha markaa wada hadallo badan iyo shirar fara badan oo xagga nabadgelyada lagaga shaqaynayo ayaa socota xukuumadda lafteeda way dadaalaysaa waxaan leenahay dhammaan dadka caqliga leh culimada waxgaradka madax dhaqameedka siyaasiyiinta wadankeennu maanta alkuo maray aan aragnaa ha loo kaco

wax yeelaynaya dhinac in looga soo wadajeedaba loobatusaale ahaan markaansoo aadano maantawaadlay gudoomiyaha guurtida waa madaxweynihii labaad ee qarankan aynu joogno wuxuuku hadlay qof kastaasleebaangaal waa kaaga tusaala laba iyo sagaaankii dadkii dhibaatadii u horeysay ka kiciyu ahaaberer ee dagaalki seyaburay aakamashruucii uu qaatay ummadu way ogtahay isu sheegi mayno wixii uu ka sameeyey gobolka togdheer waa la wada ogaa markaas haleebaangaal afkiisa ilaahay wax wanaagsan kama yedhsiyo dhammaan dadka jamhuuriyadda somalilan ku nool waaanleeya war dagaal buu ninkaaslaamiy dagaala ninkaas iclaamiyaha ku raacinee wanaagga iyo nabada iyo ahaaniyaamandaqadanaynu joogno ama wadankeenna somalilan aynu kawada talinno madaxweynaha laftiisa waxaan ku dhaliilaya

madaxweyne adna dhaliisha halkaasaad ka yeelatay cumar binu cabdilcasiis ilaahay raalliha ka noqdee tiwakhtigii imaaradda lagu wareejiyey islaamka ayaa waxaa u yimid nin wuxuuyidhi ila tali wuxuu yidhi aan kula taliye dadka fiicfiican agtaada ha joogaan madaxweynaha waxaan leeyahay hadduu saleymaangaal agtaada joogo salemaangaalle kaadhku xoqaabo uu yahay inuu wadanka sii kala diro adiguna aad ka aamustoaad ka qaban weydo wadankii markaamiyaanu ka dhacan anmadaederitaas waxaan aragnaa iu wadkaassanmdlgumiaguurtia dagaabulaami adii aaad madaweyneuraasanaadigu o aanaad adaninaasybu aayn naguiylma aragn ubwaxaanu aragnaa dad gadooday dareenkoodii ka hadlay buurta fuulay waxay tabanayaan in la eego oo miiska wadahadalka laysugu yimaado oo laga wada hadlo ayaan annugu xalka u aragnaa oo nabadgelyada laga shaqeeyo uma aragno dadkan masalaha ku wada fadhiya ee isku midkee walaalaha ah in qabiilooyin loo kala sheego oo la kala fogeeyo oo laysku diro oo la kala raaco annagu madaxweyne waxaanu u aragnaa lafdhab qarankan somalilan ku yimid arintaana madaxweyne si degdega waxaanu aaminsanahay haddaad dadka nabada jecelaad tahay inaad uga hasho dhammaan jamhuuriyada somalila waxgaradkeeda dhaqankeeda aqoonyahankeeda siyaasigeeda waxaan leeyaha maanta qarankii meel xun buu kasii laalaadaa nabadgelyada ha loo kaco ha laga wada shaqeeyo ha loo diyaargaroobo ha loo dib jiro meel walba ha loo istaago wakhti walba ha loo socdo war waynu aragnaasu wadanka yahay aynu wadankeennii nabadgeliyo ku soo celinno inamadaa cabanaya ee buurta fuulay ee dareenkoodii cabashada ahaa buurta ku fuulay buurta waxaa lagaga soo dejin karaa wada hadal is-afgarad siyaaia iyo waxay ka cabanayeen oo laga maydo oo laga masaxo oo laga hagaajiyo wa kalna maah waakhilaafkiaigaa madawne hadaad khilaasiyaaigaa wa ka qaban weydo

ugaa bal waxaad nagu horbixaysaa maanta guddiga beesha bariga ee burco ayaa casuunteen bal maxaad tafaasiil naga siin kartaa wallaahi gudigaasi guddi iska caadiya oo dee madax dhaqameeda oo beesha bariga burca ayay ahaayeen gudidaas maalin way cusbaayeen wax kaloo wada hadaloo intaa dhaafsiisan casuumadda loodoorashada lasoo doortay ee lasoo magacaabay waa dad akhyaara waa dad sharaf iyo qiimo kale wadankan aynu joogno waa dad dhibaatooyinka jira maanta wax ka qaban karaya waa dad aynu wada dhalno aynu walanahay taasaanu ku casuunay cusboonaanta ay cusub yihiin ba casuumadeedu ay daarnayd iyo marba dee xaalada halka wadanku uu marayo layska waraysanayo wanaageeda iyo sidii wax wloo wada qaban lahaa ayuun bay casumadeedu daarnayd ee wax dhib oo kale oo intaa kasii fog maiugudambayntii baaqaadudiraysa shacabka iyo xukuumada iyo kooxdan dhallinyarada ah burta ganiba kusuganee cabanaaugu dambayntiigunaaemaaadsuaimilahi amaanaiim orta waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka iyo inamada cabanaya dowladda waxaa looga baahanya nabadgelyada iny ka shaqayso qof kasta oo cabanaya halkiisa loogu tago lagala hadla wuxuu ka cabanayo qofka muwaadinkii xaq bu ley inuu cawado cabashadiisa <muchas> laakiins <muchas> waa loo bahay in la xaliyo meel kasta iyo wati kastaa qaadanaysan wa loobaay in lagu aliyodlada intaasaan faray shacabka jamhuuriyadda somalila ku nool waalnabadgelyada ha laga wada shaqeeyo nabad baa naasna nuugaleh hal salibaynu ku wada fadhinaa doonbaynu wada saaranay haday dhinac kadunto waan wadadumanaadaba intaynaan wada dumin waa inaynu u sarkanasianu nabadgelyada wabaalaaaebutalay arinkooda mar horaan ka hadla cabashaooda xukuumadbay kusaysaa siyaasad bay dabada ku haysaa siyaasaddaa in laga wada hadlo oo laga heshiiyo ayaa anig ilata